mashruucan oo isoo qaban qaabiyeen maamulka gobolka Banaadir oo gacan ka helay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa uu maalinkii labaad ka socday xarunta gobolka Banaadir waxaana lagu dhirigelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo iibiya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo Soomaalida ay ku caan tahay muddo labada maalin oo kulankan uu socday ayaa waxa suuqan u soo dukaameysay tagay dadyuga kala duwan ee ku kala nool gobolka Banaadir iyo degmooyinka kala diriska ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa ugu horeen faahfaahin ka bixinaya mashruucan oo dadka ganacsatada Soomaaliyeed lagu dhirigelinayo maanta aan ku aragnay lagu soo bandhigay in xirfadda ay leeyihiin soo saaray taabagelinta gobolka Banaadir waxa ka soo baxday waxa ka soo bandhigay waxyaabaha umada Soomaaliyeed si ay farshaxan ka tago waxaan rabnaa insha Allah mustaqbalka meesha uu socono waxay tahay in aan gaarno annagoo ilaalinayna bay'adda in aan heerkan gaarno in lagu adeegsado heerkan lagu isticmaalo halkaas ayuu hadafkeena yahay iyo sidoo kale xirfadda in la dhirigeliyo loo qaado sidoo kale ay noqoto shaqo abuur oo qofka Soomaaliya ka faa'iideysanayo maanta waxaa aad ii qiimeeyay kaalinta haweenka Soomaaliyeed oo mar walba qaadan jira umada Soomaaliyeed ay u yihiin maanta gobolka Banaadir todobiyo ka todobiyo dowladkiisa degmo waxay soo bandhigtay ugu farxad intaba waxaa aasaas u ahaa waxaa bilow u ahaa waxaa dhammaad u ahaa inay dhammaantood u hiilinayaan bay'ad wax ka wanaagsan bay'ada in loo geeyo falal haddii ay noqon lahayd salle ugu faraysan lahaa salada lagu adeegan lahaa dambiisha lagu adeegan lahaa iyo haddii ay noqon lahayd guriga guryaha lagu samaysan lahaa oo lagu soo bandhigay alaabaha dhaqanka Soomaaliyeed wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya Marwo Qadro oo madasha ka hadashay ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ka dowlad ahaan ay doorkooda qaadanayaan ayna dhiirigelinayaan dhaqanka Soomaaliyeed Dirshid Sandare Televisionka Caalamiga Star TV magaalada Muqdisho.